maansadan astura waxay leedahay asturayda beerkay adinkii laxaadkay hooyoy marna ababshahaygay hooyoy udgoonay ilaysay habeeyay iimahadaboolay deyrey ammaanay anfacay aqoonay aasaaska noloshay araxdaygu qaaday eegmadaygu koriyay umal iyo xanuun iyo bukaan ila necbaaday aynigay dhaafshay hooyoy itaalka maxaadii ordayso anigoon habeen jirin eray kuuba celinayn egyenay sabaalaha aadmigu kulkuulado ii toostay hooyoy ihabaysay anigoo dhulka iiba diido igu haysay laabto oo hintayga dhowrto imaa weelinayso kollaada ammaantay inta quruxi leedahay iigu tirisay heeso inaan horumar gaadhiyo ii jeexda hilinkan ayatiinka hanala hooyada habeenka sidaa kuu dhasho ayadu markay sidaa ku aragtay laabaysaa wax kastoy soo martay culays kastoo ku haysay xanuunkii foosh mid walba way laabaysaa markaasay adiga inay xanuunka gaajada hurdada intaba waxay dareemaysaa waxa aad ku sugan tahay intaana waxay kuugu tabinaysaa hees weliba ambaqaadka garashada alif macalin ii dhigaada ugu horeeyo hooyoy afkaygiiyo asalraaca hadalkiyo edab iyo tacliin iyo dhaqankii awuugay hoobeyda igu bara hooyadu markay ilmaha yari uu dhasho ayay afbarka anigu sidaan u aqaano halku afkuna kasoo bilaabmo soomaaliga ama af kastoo la bartaaba uu kasoo bilaabmo markay hobeya hobey hobeya la hobey hobalayo waasano sarariyo lago waasano hortayna madan maxaanu inta badan soo qaatay heesto inanteyda milgaa saddexdaba ka culus waxaan idhaahdaa inamadayda iyo milgo marka halkaasu afbarku ka yimaadaa edab iyo tacliin iyo dhaqankii awoogay hoobeyda igu baray aqal aad ka maqan tahay aflax lagama gaadhe ruuxii ayaan quraa araggaaga waayaa ilayn wuu irdhoobaa ololaa ku raadshaa waayuhu asqeeyaan naxariis irmaane bilicdiiyo iftiinkaay kahi adduunyada edigmadow ka saaray ifbaxaayo keenay iridaha wanaagga ilin lagu jannoobay intaad nooshay hooyoy hubaal iilan maayee hibadiiyo aftahamada ee bahay isiiyay abaalkaa ma gudayee kuu eebba tuugaye haddaad aado hoos iyo alnaciimo hooyoy haddaad aado hoos iyo ardaagii dhabta ahaa alnaciimo hooyoy intay ehel wadaagaan iridaha sideedda idirkoodba kuu furan malag kuu adeegiyo janna lagu arsaaqiyey asxaabtii rasuulkiyo salallahu alayhi wasalam umumuuminiintiyo nebigii udgoonaa lagu geeyagtoodii intaasay asturi idinka xasuusinaysaa hooyooyinkii